waa mahadsan tahay marka hore, sababta aan idinla soo xiriiray waxa weeye war dhowaan la sii daayey oo idinkoo keliya taan ahayna ay dad badan sii daayeen oo lagu farxay oo ahaa in 1500 oo maxaabiis ah laga sii daayey xabsiga dhexe ee magaalada Jigjiga. Warkaasi oo markii dambe soo xaqiijinay inaanu jirin oo sida wax loo sheegay ee loo buubuuniyay aanu u jirin. Dadku waa la sii daayey, markii hore waa laga soo saaray, markii la geeyey hoolka weyna sharafku ay ka dhacaan ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan lagu magacaabay Jigjiga ku yaala, oo halkaasi xaflad fiican iyo ay wax ka dhaceen, ayaa dadkii 180 ka badan isla xabsigii lagu celiyey. Taasoo markaa niyadjab weyn ku keentay warkii oo soo baxay iyo dadkii eheladiia ku farxay iyo wixii oo isnoqon waayay markii dambe. Dadkii maalmihii dambe ay meeshii ku noqnoqdeen oo ku noqnoqdeen oo iyaga weynaya ay meeshii kasoo noqdeen. Waxaan waxaanu ka helay dadkii eheladooda ahaa meesha ku xidhnaa. Maxamed, maxaad ku xaqiijin kartaan in dadkaasi la soo daayey dib loogu celiyey xabsigii laga soo daayey? Waxaan ku xaqiijinaynaa marka sab waxaanu ku xidhanahay bulshadeena, waxaan marnaba qarsoomi karayn in dadka xidhan iyo kuwa dhowaan xitaa la xidhay iyo dadka eheladooda oo meel kasta kasoo hadlaya, inkastoo dee meeshii hadalkaygiiba uu iska dhib badan yahay oo aanay aad uga hadli karaynin, oo dadku ay isleeyihiin magaranaysaa bilaa xabsiga lagu sii adkeeyaa, haddana dadkii intaas leeka aynu farahooga arkaynay oo la soo daayay ma jiraan, wax ka suurtagalayna aad buu u yaryahay. Isla markaana amarku waxa marka horeba amar kaga yimid xagga dowladda dhexe, ima ahayn amar dowladda maamulku ay samaysay iyo dee magaranaysaa fal fiican ay dowladdaasi aan ku kacday may ahayn. Amar xaggaa kaga yimid deegu ahaa si loo tuso markaa dadka in amarkii socday ayaa cajladahan iyo videogan iyo waxaa laga duubay, deetana isla halkii baa lagu celiyey. Takale taa ka sii daran waxa weeyaan Itoobiyada kale, marka qof la sii daayo sida ninkii Dr. Maraare Guurin oo kale iyo dadkii xabsiyada laga fasaxay oo siyaasad dowladda dhexe dhammaanteed ay qaadatay si dhowaan ahayn si dadka loo dejiyo, ayaa waxaa arkaysay in qaraabadoodu ay ugu tagayeen halka laga soo deynayo jeelka, isla markaa ay shirar qabanayeen, ay dadkooga la hadlayeen, dadkooga dhexgelayeen wax askar oo daba socota iyo waxa ayaanad arkaynin. Kuwansa inta basas lagu soo qaaday iyagoo la ilaalinayo weli maxaabiis ah ayaa hoolka la keenay, isla basaskii baa lagu celiyey haddana iyagoo sidii uuna. Wax yar oo fara ku tirisaa laga soo qaaday oo lagu xireeyey meel macadka managementka la yidhaahdo oo la yidhi waxaa lagu barayaa magaranaysaa technika iyo farsamo gacmeed iyo waxaas, kuwaasina waa kuwii xabsigooda markii horeba dhammaystay. Taa kaaga sii darane takale aan ka yaabanahay waxa weeyaan halka la sii deynayo dadkii mucaaradka ugu adadkaa Itoobiyada kale sida Dr. Maraare Guurin ninkaan soo sheegay oo kale, iyaa halkan la xidhayaa dad aan siyaasadaba ku jirin bulshadana magac ku dhexlahaa sida Dr. Xasan Cabdullaahi Bido oo kale oo loo haystay in qaraabadoodu ay bannaanka ka hadleen, hataa iyagoo waddanka dhex jooga may hadal, qaraabadooda la yidhi waxay ka hadleen bannaanka waddanka oo dowladda wax ka soo horjeeday ku hadleen. Marka waxyaalahaasoo dhan markaad eegto waa wax aan la qaadan karayn isla markaana aad looga xumaado. Toddobaadkiina soo dhaafay oo keliya waxaan soo xaqiijinay ilaa 3-6 qof in la xidhay oo isla arrintaa darteeda loo xidhay oo u badnaa da'yar weliba. Maxamed, dowladda waxay sheegtay in dadkaasi ay soo deysay kadib markii cafis loo fidiyey, marka adiguna waxaad leedahay dadka lasoo daayay dib ayaa xabsiga loogu celiyey, marka maxaa isleedahay maxay tahay sababta ku kalifaysa dowladda inay haddana dib ugu celiso xabsiga dadka ay cafiska u fidisa? Wallaahi dadkan marka horeba dembi saasoo lagu haystay manager. Midda kale sababta loogu celiyey waxa weeyaan marka horeba ma ahayn amar ka soo go-ay dowladda deegaanka, wuxuu ahaa amar ka yimiday dowladda dhexe oo haddii aad la socotaan dhowaan waxaa la sii deynayay maxaabiis tiradooda lagu qiyaasay ilaa 6,000 oo qof oo la sheegay badankoogu inay siyaasadda u xirxidnaayeen. Waana siyaasad guud oo ay qaateen xisbiyadeed oo waddanka ka taliya. Kadib markii kacdoomadu ay aad u bateen ayaa la isku dayay dadkani maxay ku degayaan, markaas baa lasoo jeediyey in xabsiga weyn ee agsooga ku yaalay Maakalaawe la yidhaahdo center in la xidho, in maxaabiista siyaasadda u xidhan oo dhan la sii daayo. Waa talabaadkii shacabka kacay ay dalbanayeen bay kamid ahayd. Wax guud oo markaa xaggaa ka yimidaygu ahaa marka horeba ma ahayn wax halkani ka bilaabmay oo ku dhammaaday. Waa gartay la taliyaha dhinaca warbaahinta ee madaxweynaha dowlad deegaanka Ethiopia oo ay v o a du khamiista wareysatay waxa uu noo xaqiijiyey in maxaabiistani ay isugu jiraan kuwo galay dembiyo dil, kufsi iyo wix lamid ah, marka ma yihiin kuwo dembiyadaas galay mise waa maxaabiis siyaasadeed? Markaa joogtid dadka waa la iska xiraa qof alla qofkii lagu tuhmo in uu qolyaha dhaqdhaqaaqa amabase magaranaysaa kasoo hor jeedaan sa waddankaasi u socdo lagu tuhma in uu xitaaniyadda ka taageersan yahay waa la iska xidhi jiray. Dad badan oo waxa ku jiraan maxkamad la soo taagin, dad badan oo waxa ku jira matalan baxitaa dowladda dhexe inta ay 12 tusaale fiican waxa kuugaa 12 qof baa laga soo daayey bishan dhexdeeda oo maxaabiista laga soo daayey xabsiyada dhexe ee dowladda dhexa kamid ahaa oo Soomaaliya, 12 qof Soomaali bay ahaayeen. Jijiga markay yimaadeen ma isla markiiba la qabto la xiray,
maadaama eheladoodu ay dhaqdhaqaaq dhowaanahan ka sameeyeen siibaq ee magaaladana joognay Minneapolis oo dulmudiid oo laga hadlay magaranaysa xadgudubta meesha ka jira, maadaama ay dadkii ka hadleen qaraabadoodii halkan joogtay iyaa ayaa kana loo beegsanayaa oo loo xirxiraya.